iyadoo soo dhamaaday wajigii koowaad ee dhismaha ay dib u dhacirka wadada Janaal Daawud uu ka socday taas oo isku xirta degmooyinka Boondheere warta nabada iyo Aqshid ayaa waxa wasiirku xeenka ahna siyaasiya wasiirka howlaha guud ee dibliska dalka kormeeray wadadaasi waxaana ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda agaasimaha waaxda guriyeynta ee wasaaradda saraakiil ka tirsan ciidanka booliska mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay goobta ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay u sameeyaan waxyaabaha ka hortagi kara khataraha dhinaca amniga maadaama wadada la dhisay waxa ay Soomaali u taqaan askari jiifo laakiin askari jiifahan oo yahay askari taagan oo yahay badbaado hooyooyinka iyo caruurta iyo wax magaratada ilaan laayo gobolka codsiga ka codsanayna gudoomiyaha gobolka Banaadir taabid waxaan ka codsanayna wax badan aan suubisay wax badan ayaa qabatay adigii maamulka horeyba agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dibliska dalka Saalax Cabdullaahi Axmed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda wadadan ay u leedahay bulshada sidoo kale waa uu mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaatay dhismaha wadadan waxaan rabnaa inaan marka hore u mahadcelino shirkadda Balqiis iyo gobolka Banaadir oo ku guuleystay ganacsatada howlgelisay halkan jidkan oo feeskiisii hore dhamaaday taalada daljirka ilaa iyo jidkii Boondheere dhamaaday marka nasiib buundo waxaan rabnaa marka in wasaaraddu waxay u soo guntatay markaan inay ku encouragement ama geesigelin ay ku sameeyso ayaan maanta halka uga nimid dib u iska dalkana ugu bilaawday insha Allah Soomaaliya ana kusimaha wasiirka ayaa sheegay kormeerka maanta ay ku yimaadeen inay ka mid tahay shaqada wasaaradda waxaana dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan wadada sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Balqiis waxa ku amaanay dadaalka dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir tii wasaaradda hawlaha guud ee dalka oo dhan bay mas'uul ka tahay oo ay la socotaa oo kulli dalkuna waa ka mid magaalada Muqdisho siday tahay runtii aad iyo aad baan ugu farxay anuu markii aan ku soo lugay maan arkay wadadan sida ayan loo sameeyay iyo sida hawsha u socotaba may dhamaan way socotaa laakiin hal ilaashadan leeyahay wadada Jalaal Daawud hadda taariikh dheer bay leedahay Cabdiqaadir Cali Axmed warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho